Soomaaliland iyo Itoobiya ayaa go'aamo ka gaaray qorshaha dagaal ee Soomaaliya ay damacsan tahay, iyadoo Hargeysa iyo Addis Ababa ay isha ku hayaan tallaabo kasta oo ay qaadayaan Soomaaliya iyo Jabuuti. Balse waxaa jira labada dhinacba qorshayaal diblomaasiyadeed oo daah dabadiisa ah, kuwaasi oo aan weli dibi dayman. Soomaaliland iyo Itoobiya ayaana qaadaya saddex tallaabo oo waaweyn, sida ilo wareedyo hoose u xaqiijiyeen warbaahinta Xogogaal. Waxaan aynu ku falaqaynaynaa warbixinteena. Qolajib hadda jabuuti kale xadaysa oo la awdo baad xoreyna halkaa taa kale inaa filay haddaysa tala tala ka noqotay waxay ka dhashay milyaf doona hadaa la yahay waxaan ku soo koobayaa Soomaaliland maanta loo dirqimaayo gudaheena waxa laga rabaa qaranimada inaynu wada ilaashano oo wada daafacno. Madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed Cali qorshaha difaaca danahooda iyo sidii ay meel uga soo wada jeesan lahaayeen cid kasta oo ku ah cadow rabitaanka dowladda Itoobiya iyo doonista Soomaaliland. Qorshaha kani oo si weyn looga shaqeeyey ayaa nuqul ka midi uu soo gaadhay warbaahinta Xogogaal. Haddaba sidee ayay u taallaa shaxda ay Hargeysa iyo Addis Ababa la cayaarayaan Jabuuti iyo Soomaaliya? Lambar kow, albaabka laga gelayo hawlgalka. Madaxweyne Biixi iyo ra'iisul wasaare Abiy Axmed ayaa tallaabadooda koowaad ay tahay inay heshiiskii ay wada galeen bishii koowaad kowdeedii u beddelaan heshiis rasmi ah oo kala saxeexda. Heshiiskan ayaa waxa ku jira qodobo aanay kaba warqabin Soomaaliya iyo Jabuuti, balse qodobada cadowga ku ah ayay sida weyn uga xun yihiin inay wada galaan Soomaaliland iyo Itoobiya ayaa waxa ku kaa. Aqoonsiga dowladda Itoobiya ay Soomaaliland siinayso iyo iskaashiga military oo ah laba qodob oo waaweyn, hase yeeshee Jabuuti waxa kaga sii daran inay dowladda Itoobiya marka ugu horeysaba badeecadaheeda ganacsiga ay kasoo degi jiray kala wareegayso 560%, taasi oo uga dhigan geele gabal dhacay maadaama oo dhaqaalihiisu uu ku tiirsanaa badeecadaha. Kanina waxa uu noqonayaa afaafka iyo albaabka laga galo hawlgallada Soomaaliland iyo Itoobiya ee diblomaasiyadeed iyo military. Lambar laba, adkeynta nabadgelyada iyo difaaca qaranimada Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa labada dhinac ay si weyn u falaqeeyeen, waxaana ay ka yeesheen qorshe qoto dheer oo aan la ogaan karin dhammaantiis maadaama oo ay ku jiraan hawlgallo military. Hase yeeshee warbaahinta Xogogaal oo heshay qodobo ka mid ah Soomaaliya oo si weyn dhaqdhaqaaqyadeeda loola socdo ayaa waxa ay sheegayaan ilo wareedyadu inay isku soo shabaxayso xulufada bariga Sool oo doonaya inay isku ballaariyaan gobollada bariga Soomaaliland, intaasi kadibna haddii ay ku guuleystaan ay maalin bataa ku soo qaadayaan. Waxaa la diyaariyey meelihii loo soo marin lahaa saanada iyo ciidanka Soomaaliya oo dhowaanba uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halkaasi ku soo waday, hase yeeshee ay ka fashilantay dhacdadaasi. Soomaaliland iyo Itoobiya ayuu yahay qorshaha uga meelyaal. Lambar kow, xoojinta iyo tayeynta ciidamada milatariga ah ee Jamhuuriyadda Soomaaliland oo muddadii sanadka ahayd ugu dambeysayba lagu waday dib u dhis xoogan iyo wax ka beddel. Taageero aan la shaacin oo nooc kasta noqon karta ayay dowladda Itoobiya Soomaaliland la garab taagan tahay, waxaana guutooyin ka mid ah ciidamada waddanka Itoobiya ay haatan ku sugan yihiin duleedka magaalada Buuxoodle oo xuduudkoodu maro. Goor walbana waxa ay gacan siin karaan ciidamada milatariga ah ee Jamhuuriyadda Soomaaliland. Saana tiro badan oo noocyadeedu ku cusub yihiin Soomaaliland ayaa iyaduna qayb ka ah iyo ciidamo lagu tababarayo, kuwaasi oo u diyaar garoobaya sidii ay u gaari lahaayeen furimaha la filayo inay iska soo xaadirinayso Soomaaliya. Iskaashiga milatariga ayaa kaabaya inay isku cadow noqdaan Itoobiya iyo Soomaaliland. Lambar saddex, horumarinta siyaasadda arrimaha dibadda iyo diblomaasiyadda. Dowladda Itoobiya ayaa intii ay Soomaaliya warbaahinta ka hadlaysay ku mashquulsanayd diblomaasiyad aamusan iyo siyaasadda arrimaha dibadda oo ay ka sameynaysay horumar la taaban karo si ay u gaadho heegsiga Soomaaliland iyo himilada ay leedahay. Hargeysa iyo Addis Ababa ayaana si rasmiya tallaabada u wada qaadaya marka la eego dhinacaasi. Diblomaasiyiinta ayaa u wada socda taako, iyadoo uu la adkeeyey in xog laga helo qorshaha arrimaha dibadda ee madaxweyne Biixi iyo ra'iisul wasaare Abiy Axmed, balse ilo wareedyada ay warbaahinta Xogogaal helayso ayaa sheegaya in si weyn loo adkeynayo difaaca nabadgelyada ee Soomaaliland. Waxaana jirta khuburo gaar ah oo isha ku haya dhaqdhaqaaqyada madaxweyne Geelle iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Tanina waxa ay sababaysaa in laga hortago qorshe kasta oo ay ku kacayaan
دولان کا سومالیا دید مده چبوتی دمع ایتو بیه یو دونیست سومالیلان ایا احا قرشیال اسکا خوریمان ایا لیح دی بلو دی او گودن بیسی اسی اشه مال ماها فوضا ینوگو سو حیا ایا لفیر ایا این ایدن عیدو سی رسمی او کلگو لیستان ویحی ورره کسو کردن احا وحا ینوگو سو گودمین اینا وربحین اینا سو ایدن